madaxweyne qaadan mayno deynta laga soo deyn maayo jalki ma dheeran maaho la jabsan maaye dee waxa ka dhalanaya cadaalad darro ka dhalatay imakaaba wax ka dhasheen dee cadaalad darro ka dhalatay waan arkay qaar caalamka soomaalida ku wareejiyay oo lahaa waxa weeye waxa laga soo diray xamar oo waxa war hadaan ki juqnaado anagana dibirta waxaan tiraahdaa xamar baa laga soo diray aqal abdi guuleed xalay magaalada hargeysa waxa lagu xiray gabadh ka hadashay suuqa waaheen iyo gubashadiisa waxaanay gabadhaasi inta badan xadhigeeda loo aanaynayaa sida ay bulshaduba ay leeyihiin in ay ku baaqday in doorashadu ay dhacayso 13 November adigu sidee baad u aragtaa waan maqlay inanta waan maqlay demiryahan aad bay ugu jirtaa waxaan moodaa imaka xadhigga siyaasigii inuu faraha inuu xarkaha goostay dadkeenan deggan Soomaaliland dhibaatooyinkii uu ka kacay waxaa ka mid ahaa xarigga siyaasiga wax walbo aynu ku weynay inaynu xarig siyaasi aanu dhicin wax walbo aynu ku weynay maanta waxay maraysaa carjuqdha bay maraysaa baraha bulshada waxaa wareegaya laba hablood mid burca waxay uga timid soo dhaweynta madaxweynaha madaxtooyada lagu qaabilay inantii kale ee tiri doorashadu waxay dhacaysaa 13 ee hal la arkoona waxaa la yidhi waxaa loo aanaynayaa in xarigyada intaa annagu waxaan leenahay waryaadheen dadka xornimadiyadu ha ku hadleen dadka xuquuqdu wixii sharcigu u fasaxay ha ku hadleen yaanay dhicin qof lagu xiro af uu ku hadlay oo aan wax alaali waxo dambi uu leeyahay aanu jirin oo wax ku tilmaamay anigu waxaan rumaysanay anigu aqal baanay waxaan rumaysanay doorasho kasta inay waqtigeedii noogu dhacdo oo taa madaxtooyada 13 November aan inala dhaafin oo tii guursadii noo dhacdo oo ururada laynoo furo oo mid walba waqtigeedii dhacdo doorashada maran ka hadlana saddex doorasho oo deegaanimka ayuu dee ku jiray oo la sugayay doorasho wax waliba u dhammaayeen waa taa lee dadka badan lagu xiray waa tii madaxtooyada labana shuruuc baa u dhiman anu waxaan leeyahay taa shuruuc labada shuruuc u dhamiina shuruucdoodii hala dhammaystiro taana siday ahayd ha loo qabto wax kasta inagoo abaari ina halakaysay oo dabinoo xogay haddii muran siyaasadeed iyo qallaaso siyaasadeed inoo raaco wax walba waynu ku waayeynaa wax walba waynu ku waayeynaa midda kale ninka inanta yar ku xidhaya hadalay tidhi muxuu ugu xidhi waayey kuwan ka hanjabaya meel walba ee beelnimada ku hanjabaya ee madaxweynaha iyo wasiirka daakhliga labada reer ee ka kala dhasheen kasoo kala jeeda ee midna burca ka hadlay uu leeyahay waxaan ahay koobaada wallahi inaad halkaad geli jirtay geli ka kalena leeyahay wallahi intaan ku xiro isbaarooyin ilaa burco ilaa berbere ilaa hargeysa in seediye iyo lagu mari doono abti kuwaas meen dambi qabanayn waxaan xasuustay gabaygii cabdi yidaan ha waxay dameerta hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hadlayn ma dambaa bidhaa garo dibin jaaq ma hadalbaa nin la diray ma madaxbaa dowladii ma reerbaa rutu dacar miyay tahay dimuqraadi waa maxay cabdiida mada horta hore ula hadlay dadka waxa weeyaan annagu waxaanu qabnaa inantaa yar kuwii ka dambe weynaaye ka hanjabayay meel walba kuwaa la soo qabtay kuwii laayay maxaa loo soo qaban waayey wariyaasha ee baabuurtoodii shijabiyey ee kombyuutaradoodii qaatay ee qaatay maxaan ku dhahday mobiladoodii qaatay maxaa kuwaa la soo qaban waayey maxaa kuwaa loo xidhi waayey maxaa kuwaa noolo tusi waayey mee bileyskii madaxdii bileyska ee wax yaree dhacaynta shir jareed qabato odhan jirtay waxaaye waxaasi qofkaasu dembiile ku yahay oo sharciga iyo sharcigaasaa qabanaya meeye waxaan leenahay waddankanu kuma soconayo sidaa maanta uu ku jiro sidaa maanta uu ku jiro ku socon maayo waddankanu madaxda aanu dooranay ee noo talisa waxa ka bedesho hadday waxaan og tahayna waxa ka qabato dee haddaan ogeyna u sheegnay anagu maxaa ka dhalan karaya arintan gabadhan lagu xidhay magaalada de waxaa ka dhalan karaya waxa weeyaan in madaxweyne qaadan mayno deynta lagaga soo deyn maayo jalki ma dheeran maaho la jabsan maaye dee waxaa ka dhalanaya cadaalad darra ka dhalatay imakaaba wax ka dhasheen dee cadaalad darra ka dhalatay waayo inantu anigu waan dhegaystay hadalkeedii haddaan meel kale ka hadal inantu may odhan suuqaan anigu fadhiisan jiray may odhan waxaan ahaa dadkii wax ka gubteen inaanaan walalnay baa khudran mashkubin jirta bay tiri nin askariya sheegtay nin qura oo askariya sheegtay oy tiri ninkaasaa naga dalbaday halshin dallaayadan harka $10 inuu noogu keeno dee maxaa ku jira hadduu isagu khaldamay oo inantii la sheegtay miyaan ahayn in ninka khaldamay la qabto ama la weydiiyo ama haddii la garanay la raadiyo intaan inantaas waxaweyn waxaan leenahay anigu ka caaqil ahaan kusoo jeedinayaano caaqila inantaa dembi may gelin ha la sii daayo
تحريدي ده هلو عليو وانا ركاي قار عالم كصومالي ده كوريتشي ولها وحويه وحلقة صدر حمراء وها وردان كي تشوق ده انا قلت بيرتو حنا ترى ده حمر بلقى صدر وين يقولي قبل ده كورن وذي قانو وحنا ترى ده حمر بس قلقى صدر والحمر ده كلقى ما صدره حمر نوع تم الحويه وتقول بدل من الحويه وضح لي التلفون هذا كوضح لين هالكيو دم يسوي ولي كويش تلاقي اسبابية روسية اوكرانية ولي ما يوضح هذا تتكلم يوضح الله إن قال بدل من الحويه وضح لي وحيسكون هذين إلهي بوق لعتر وكيل نسود أي حمرنا دتك ما عنتو وحنا نبيض ما هتشبيا قرني ما دينو بيض شبيا ما إن يربى شاد بلو كحدي هلا حلو وقرن دوبس كل بنت الله استماليه إن يربى هذا روح ويان والقرن سو حي الله صمر دلكم أنت هليه كم قوات قرايسا كوا ما تنا حكومة نوجه جامين يجي كوا ما تنا حكومة الدولة ده إذا هايستا الحكومة ده إذا حكومة أي نوجه جامين يجي يقعدوا قرار مشرتو دلكن واقعان شعبي